kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Xiisad ballaaran ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo dad badani ay ka cabsi qabaan in la isfara saaro. Waxay ka dambeysay arrintan kacsanaanta ah markii la sheegay in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano gorgor, loo diray dhowaan degmada Raageceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jeneraal Udwaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu amray in uu soo xiro Korneyl Cismaan Abshir Cumar oo loo yaqaano Masdile. Taliye Udwaa ayaa kaashanaya madaxweyne ku-xigeenka Hir Shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo xafiiska ra'iisul wasaarahan uu amar ku bixiyey soo xiridda sarkaalkaasi. Ciidamada waaxsan Korneyl Masdile ayaa hadda ku sugan Raageceele, waxa uuna ka mid ahaa sarkaalkani ciidamadii qabtay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay inuu aad ugu dhiidhiyey qorshe dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay in ay ugu duusho senator Muuse Suudiye Laxu oo ka tirsan aqalka sare, hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Mirinaayo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa lasoo sheegayaa inay ka jiraan saacadihii lasoo dhaafay degmada Raageceele, isagoo Korneyl Masdile ku hanjabay inuu isdifaaci doono haddii lasoo weeraro. Warar aan la xaqiijinin ayaa sheegaya in Muuse Suudiye Laxu uu telefoon kula hadlay Korneylkan, uuna ka dalbaday ciidan difaaca, isna uu ka aqbalay senatorka. Waxaa lagu jiraa gabagabadii xukunka Farmaajo, waxa uuna wacad ku maray haddii uu kursiga waayo in aysan dowlad dambe sii jiri doonin. Dhanka kale, inta badan beelaha deegaanada maamulka Galmudug oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa qeyro ku eedeeyey in uu beddelay inta badan odayaashii soo saxiixay dhismaha maamulka Galmudug sanadii 2015. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso in xildhibaane ay soo qortay ay saxiixaan odayaasha dhaqanka, isla markaana aysan arrintaasi aqbali doonin. Waxa ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan doonaynin maamul dadka deegaanka ay leeyihiin in laga dhiso Galmudug, laakiin ay doonayso maamul u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa si adag u eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay inay ku fashilantay dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha maamulka Galmudug ay cabasho u soo gudbiyeen, isla markaana uu sheegay in aysan jirin xildhibaane ay soo xuleen oo dowladda dhexe ee Soomaaliya jeebkeeda ka wado. Waxa uu xusay in cabashooyin badan ay ka soo gaareen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Galmudug, isla markaana uu ka shaqeyn doono dhismaha maamul loo dhan yahay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa la filayaa inuu saacadaha iyo maalmaha soo socda u ambabax magaalada Garoowe, halkaas uu shirar kula yeelan doono madaxda dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale, madaxweyne Xaaf ayaa ka qaybgali doona shir lagu waday in Garoowe ay ku yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda. Safarka madaxweyne Xaaf ayaa wax weyn ka bedeli doona juqraafiga siyaasadda deegaanada Galmudug. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa weli u aqoonsan madaxweyne Xaaf inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo keenaysa in uu helo awood siyaasadeed uu kaga soo horjeesto dowladda Farmaajo. Natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada Dhuusamareeb ee uu ka wada Xasan Cali Khayre ayaa noqon doonta mid aan waxba ka bedeli doonin Galmudug. Ugu yaraan Galmudug waxa ay yeelan doontaa 2-3 madaxweyneyaal, kuwaas oo aysan ka dhexaynin wax wada hadal ah. Taageerada ugu weyn ee madaxweyne Xaaf ayaa imaan doonta marka Xasan Cali Khayre uu madaxweyne ka dhigto Axmed Qorqor. Dhammaan dadka ku shiraya magaalada Dhuusamareeb ayaa mar qura u safri doona magaalada Gaalkacyo, iyagoo awooddooda dul dhiga doona madaxweyne Xaaf. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyadoo ay halkaasi kusii qulqulayaan odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo rumaysan in sida keliya ee lagula dagaali kara siyaasadda qabiilaysan ee uu wada Xasan Cali Khayre ay tahay in taageero buuxda la siiyo madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waxaa sidoo kale wada hadal hoose u socda ururka Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf oo meel wax wada dhigtay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cabad, oo in ka yar 2 sano hayay mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa lugaha la galay barnaamijyo khatar ku ah jiritaanka iyo danaha ummadda Soomaaliya. Sida shabakadda Sirta Media sanadii hore ay idinkugu soo gudbisay, wasiirka ayaa dhaqaalaha uu sida gaarka u isticmaala ka qaato wadamo shisheeye oo dana kale dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa looga yaqaanaa hay-adaha uu la shaqeeyay sida urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta, magaca Master Womanizer oo micnaheedu tahay waa nin naagaha gaar ahaan gabdhaha yaryar la tunta meel kasta oo uu joogo. Sarkaal ka tirsan safaaradda Koonfur Afrika ku leedahay dalka Ethiopia ayaa u sheegay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta ka soo jeeda Bariga Afrika ee ka howlgala magaalada Addis Ababa in wasiir Cabad uu horey isku dayay in uu si ka baxsan anshaxa ula dhaqmay wasiirka xiriirka caalamiga ee dalka Koonfur Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Lindiwe Sisulu, kadib markii isagoo aan lagu martiqaadin uu qolka wasiiradda ee ka degnayd hoteelka Hilton ee magaalada Addis Ababa uu si toosa u soo galay. Sirdoonka safaaradda Koonfur Afrika ayaa si xooga uga soo saaray hoteelka wasiir Cabad. Dhacdadan kadib ayaa dowladda Koonfur Afrika waxa qoraal gaar ah ay u dirtay dowladda Soomaaliya iyadoo ashtakaga ah xadgudubka uu sameeyey wasiir Cabad. Lama ogo in qoraalkaasi la gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo amaba loo jawaabay dowladda Koonfur Afrika. Shabakadda Sirta Media ayaa loo xaqiijiyey in sirdoonka dalka Kenya ay ka duubeen filimo qarsoodi ah
wasiir cawad oo ku sugan hoteel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Nairobi, isagoo la tumanaya gabdho yaryar isugu jira Soomaali iyo Kenyan. Filimadan ayaan la ogeynin nooca ay yihiin iyo dhaawac ay u keeni doonaan sharafta ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa waxa ay qabtaa sirdoonka ugu cadcadsi doonada ka jira qaaradda Afrika. Dowladda Kenya oo ay Soomaaliya kala dhexayso colaad siyaasadeed iyo muran siyaasadeed ayaa waxaa shaki ku jirin in sawirada noocaas ah ay u isticmaali doonto in ay danaheeda gaarka ah kaga gaarto Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka ayaa habeenkii sanadka cusub ee isbuucii hore waxa uu ka qayb galay xaflada dhowr ah oo lagu soo dhaweynayo sanadka cusub. Xafladahaasi markii ay dhammaadeen kadib, ayaa wasiirka waxaa hoteelkiisa loogu geeyey gabdho yaryar oo la joogay qolkiisa ilaa xilli dambe ee subaxii Arbacada. Dhanka kale, Ibraahim Cumar Mahad Ale Ibraahim Dheere oo xilka gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir qabtay May 2019 ayaa wajahaya eed iyo cabasho gaartay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, taas oo salka ku haysa muran u dhexeeya Ibraahim Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Ilo ku dhow gobolka Banaadir ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in muranka u dhexeeya gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa uu ku saabsan yahay habka maamulka iyo hogaaminta howlaha gobolka Banaadir kadib markii uu hoos u dhacay xiriirka iyo wada shaqeynta gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiye Cumar Filish. Sidaas oo kalena gudoomiyaha uu ka gaabsaday la macaamilada iyo xugla wadaagidda qaar ka mid ah madaxwaxeedyada gobolka Banaadir. Muranka gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkii Soomaaliyeedda oo gaaray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa hadda waxaa loo raadinayaa xal iyo dhexdhexaadin ku saabsan sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Ibraahim Dheere, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda oo safar ku jooga caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa wada ololo uu taageero ugu raadinaya odayaasha dhaqanka iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Ilo ku dhow dowladda hoose ee Xamar ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in Ibraahim Dheere uu taageero xoogan ka haysta xafiiska ra-iisul wasaare Khayre, taasna waxaa suurtagal ah inay adkeyso in uu xilka waayo Ibraahim Dheere. Xildhibaan Idris Cabdi Takar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyay in loo midoobo arrinta Mukhtaar Robow oo weli u xiran dowladda. Dowladda federaalka ayaa soo xirtay Mukhtaar Robow oo mar ka tirsanaa ururka Al-Shabaab dhammaadkii sanadii 2018 kadib markii uu isku soo sharaxay doorashada Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaan Idris uu sheegay inay xaaladiisa caafimaad ee aad u xun tahay kadib markii dhowr maalmood uu cuntada ka soomay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media. Thank you.